dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey waxaa xabsi ku yaalla magaalada hargeysa ku jiray xogeeyaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka uciid maxamuud cali salebaar ramax xadhigga xogeeyaha ayaa si weyn loo hadalhayey waxaana eedeymo culus loogu jeediyey xukuumadda somalilan sidoo kalena waxaa dibadda u soo baxay in loo xidhay arrimo la xidhiidha khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo guddoomiyaha golaha wakiilada somalilan baashe maxamed faarax guddoomiyaha golaha wakiilada oo markii ugu horreysay warbaahinta la hadlay ayaa kirtay in xogayaha arimaha gudaha ee ucid maxamuud cali salamaan ramax uu isaga u xidran yahay waxaana yirhi maxamed rabax anigaa dacweeyey waxaana ku dacweeyey waxa weye waruu iga sheegay wuxuu yiri gudoomiyihu wuxuu la shaqeeyaa cadowga dad cadowga somaliland aniguna waxaan hay gudoomiyihii baarlamaanka haddaan cadow la shaqeynaya waxa weye inaan xilka ka tigo markaa anaa xeraalinta waraaq u qoray waxaan ku idhi waxaa layga sheegay inaan la shaqeeyo cadowga somalilan waxaan doonaynaa caddayn in laygu soo cadeeyo in arinkaasi jiro iyo in kale waraaqdaasaan u qoro dacwada eaalintuna waxay usoo gudbisay i booliiskuna way baadeen sidaasuna ku xidhan yahay waa maqlay de inuu rabaxyii meelo kalaa layga xiday

inuu sidaasi ku cafiyey xoqiyaha arimaha gudaha ee xisbiga ucid waxa weye salaadiintana wausheegwaxay iga weydiisteen inaan cafiyo oo kiiskii dib oga noqdo aniguna waxaan weydiistay in raalligelinan la iga siiyo arinkaasina dib dambe uusan u dhicin suldaanku waraaq buu iisoo qoray iga codsanayo inaan cafiyo aniguna waraaq baanu qoray waxaan ku idi maanta wix laga bilaabo maadaama dhaqan aynu leenahay oo dhaqankeenu aan la dhaafi karin waxaan kartay inaan saamxo ramax guuleed maxamed aadan guuleed cunaabi telefishonka saab hargeysa ma og tahay in tiviyada soomaalidu ay u wareegeen satellide cusub oo gaadaya in ka badan intii uu gaarayay satelidekii hore qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah africa ashiya qaybo ka mid ah yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka i p t v haddii aad joogto africa waxaad ku heli kartaa si fudud hoos u yaradhig dhiishkaaga xubinta suulka in la eg kadib cobard frequensiga ku soo baxa adiga oon jihana u wecwicin dhiishka cobardrqeg adeega cusub ee shirkada dahabshiiliy idahab casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda dahabshee haddaba ma cmil adeeggan cusub ee casrigaahii waxa uu ku sahlayaa in adigo oo jooga gurigaaga howse goobtaada shaqo aad lacag ugu xawshid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida